walaahi ani fashionista nahay qofba wadana kusoo jeeda dadkan arki jooga fashionistaha ah aniga marka maadaama aan gobolkayga kasoo jeedo waxaan ugu talagalay caanbaxnimo hortageed quruxdaani hortidaana wasi alxamdulillah laakiin caanbaxnimo ay ahayd waddankay inaa bilicis kusoo saarana baan ugu talagalay intaa kaliya kuma eki fashionista wax kaliya kuma eki waa kartay inta badan dadku waxay isweydiiyeen su-aalo dhowr ah qofkan maxaa arrintan ku kalifay yaa ku caawiyey goormay ku fikirtay bal su-aalaha cankaasi bulshada maxaad kaga jawaabaysaa wallaahi horte qof horta sa fikradiisa la imaado soo maaha tan anaa la imaaday inaan intaa geli mudug tago deegaankaygii aan ka dhashtay kusoo jeeday anilaa gabdhahana ugu qurux badan marka ma fikir aad doonaysa oo keliya inaad bulshada kaga soo dhex baxdood caan ku noqotaa mise waa mid aad u aragta guud ahaan gabdhaha deegaanada galmudug inaad tahay gabadha ugu qurxan yacni maadaama aana gabar fashionista ah maxaa ii diidana quruxda banaanka soo dhigo marka waxaad aaminsan tahay in quruxdu adiga xaggaaga ay tahay waaya samara inta badan dadka soomaalida ah su-aalo badanay geliyaan gabadhu markay wax soo bandhigto bal tan iyo markii aad noqotay qof baraha bulshada caanka ah dad badanina ay barteen maxay ahayd su-aalihii ugu badnaa lagu weydiinayay wallaahi horta fakiirka maanta dad mara wuu yaqaanaa maanta horta ku faraxsan horta caanimadayda inaan horta horumarka kor shaqaada mooyaane hoos muudhigaa galaana buu laabanayo anigana dee horaan u sheegay inaan bilicda gobolkayga soo saaray waddankayga horta aad baan u maadsan tahay su-aashada quruxda badan caanimada ilaa halkee doonaysaa inaad ka gaadho qof kasta oo soomaalida dhexdeeda ku jira ama qof kasta oo isagu hamile wuxuu jecel yahay oo role model u ah qofuu isagu taageero samara ma jiraa shaqsi aad quruxda steelka iyo shaxshaxda kaga dayataa ama soomaaliyeed ama ajaanib dadka turkiyada qaataa aad ba turkiyada u xiiseeya